بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال إدركين بملكستو الدنيا كتشوكتان وحمقالة دا كولومبوس وهاي دلك أمريكان كانوغو سوبوغدي وزيركا ورفافين تاي دولة دا سوماليا مصطفى دحلو ومالمهان سعودة الكتشوغي دلك أمريكان وغو هرين وزيركا وكسو دوية مقالة دا كولومبوس مدن وزير كسو دوو كولومبوس يتالي دلا بادي وغو سومالي دا بدر أمريكان. بسم الله الحمد لله أدي هذا مع سنتهاي ودوهاي وأنا فرح صناعة هذه الجوعة وهالكم أنا قايبة هذا بوجود بدونه بالمدن وزير إن سعد الكاجي أد دي سي كسو جارتي مرك وجوه ريسي يوحى أو كساب صناعة وجود مر دي سي وحن كسو جاراني يلا تليه وزارة يريسو وحن هلاي عزمت أو أن كان الدولة مرايكن كا وحن نلود دياري كل ما كل الدول كل ما دا سو كساب صناعة سيد ورباهين تسمعي لهر مري لهاي تنقود يمد قارة سيدة وزارة رنتي قرب الوصيلة هاي وزارة وشغلة آدي على أبو فرحسن تاي دولة مرايكان كوية كالين تاي وجرتو دلكا برامجي دو عيقلين تون سمين هني برامجي دو دبحرين تا دلكا انكا قادن هني برامجي دو كو لحي رنتي سيدة ان دولة دي شعب كسامات سوحر هني وحي نو سمين عزمات وحي نو بلان قادن اني نغا تاير دونان برامجي بدون او رنتي آن لين هاي haddii taageer naga siilaa dadka ee dalka waxa uu qaba lahayn marka kulankeen waxa kulan aad iyo aad u wanaagsan si guul ah noo dhamaado mudane wasiir marka laga hadlaayo ee kulankii shirka ka qayb gashay oo dhinaca media in leen ka caawiya ilaa iminka dhinaca media ma waxa lidi ka caawinaya dhinaca dhaqaalaha ee qorshaha adinka aad la imaadeen si aad codsateen muxuu ahaa badanaa marka media laga caawinayo waxa laga caawin karaa qaybaha capacity building ama tababarada waxaa jira barnaamijyo kale oo fara badan oo casri ah jira oo adduunka laga isticmaalo anaga aan gaarin waxaa nagala caawinaya waxyaabaha loo yaqaano social media-ha maadaama dalka oo dagaal ka socdo oo aan qolana badiid aan dagaal kula jirno iyagu raaxadooda media aad ay u isticmaalaan marka anaguna waxaan rabnaa in media aad iyo aad nalooga caawiyo waxyaabaha kaloo rabnay in nagala caawiyo waxaa ka mid ah sida dhalinyarada soomaaliya aan uga maaragta badbaadi lahayn halista ay ku jiraan arrimahaasoo dhan waa propaganda shabaabka iyo ururada kaloo lamid ay runtii isticmaalayeen inaguna waxaan rabnay inaan miidiyaasha adduunyada laga isticmaalo oo horumarka iyo maaragtay wadamada horumar ay isticmaalaan inaan runtii aan tusaalooyin kasoo qaadano waxaa kaloo rabnay in nagala saboot gareeyo waxyaabaha fara badan ka mid ah istuudiyaasha iyo arrimo lamida marka waxaan dhigi karnaa ballanqaadeena loo sameeyo kuwaasoo dhigi karno haddii ay hirgalaan wax badan ka faa'iidi doonaa hadii la yiraahdo dhowaan waxaad samayseen qoralla ama barnaamij ku saabsan xeerka saxaafadda xeerka saxaafadda muddo 20 sano ama 23 sano ku dhow Soomaaliya waa ay burbursanayd miidiyihiin wuxuu ka mid yahay waxyaabaha burburay walow la dhigi karo horumar badan baa laga gaaray oo waqtiyada horumarkii loo feeriyay dalku ha burbursanaado wadacanka ayaad u qaadeen samaynta xeerka saxaafadda horta miidiyaha ama saxaafaddu waxay ka mid tahay waxa dhisi kara dalka lagu dhisi karo waxaana aaminsanahay miidiyaha wanaagsan inay qayb ka qaadan karto dhistaanka dalka dhanka sharciga haddaan u soo laabto markii aniga aan wasiirka noqday buuq badan aan taagnaa buuqna wuxuu ka taagnaa sharcigii la diyaariyey oo ahayd in loo gudbiyo baarlamaanka kadib markii golaha wasiirada ansixiyey ayaa waxaa miidiyaha madaxa banaan ayaa runtii waxay ka muujiyeen cabasho fara badan iyagoo dhahay nagalama qayb gelin marka wax badanaan ka bedelay 10 qof oo ka socota saxaafadda gaarka loo leeyahay ama saxaafadda madaxa banaan iyo 6 ka socota wasaaradda ayaan magacaabay kadib markaan consultation fara badan sameynay iyagaa madax banaan u siiyey inay soo shaqeeyaan muddo 3 bil ka badan ilaa 4 bil waqti geliyeen kadibna waxaan u gudbinay sharciga golaha wasiirada golaha wasiirada laba qodob ay ka taabteen golaha wasiiraduna iyaga ugu sareeya xagga maaragtay executive branch-ga marka xaq ay u leeyihiin inay ka doodaan qodobada ay rabaan sidee doonaan ugu codeeyaan laakiin waajibaadkayga waa gutay markaan xagga u gudbiyeen laba qodob laga bedelay inta kale sideeda loo dhaafay haddana wuxuu maaragtay sharcigaas ugu gudbay dhanka baarlamaanka waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala in la ansixiyo cabashooyinka jirana waxaan isleeyahay annaga iyo saxaafadda si guud oo wada saxi karnaa waxaan loo baahnaa koryo sharciga in la helo sababtoo ay tahay sharci aan lama joogi karin waxaa loo baahan sharci la isku dhaqo marka waxaan dhigi karaa guul waxay ahayd wasaaradda gaar ahaan iyo guud ahaan dalka u soo hoyday sharciga in la gudbiyo haddii maanta sharciga la fiiriyana laba qodob baa muran ka taagan yahay qodobka ah golaha saxaafadda qaranka oo heshiisku ahaa in shan la siiyo saxaafadda madaxa banaan shanna la siiyo wasaaradda saddexna la siiyo bulshada rayidka ama civil society-ga oo golaha wasiirada ay u codeeyeen in lix la siiyo wasaaradda afarna saxaafadda madaxa banaan saddexna la siiyo civil society-ga kaa waa qodob qodobka labaadna wuxuu yahay waxyaabaha oo criminaliska maxkamadaha ku shaqada leh ayaa la dilgareynaa laakiin xagga disciplinka waxaa jira qodob lagu heshiiyo ahaa 500 dollar ilaa 1000 dollar in la ganaaxo qofkii maaragtay oo wariyaha
oo gaf geysta gafkaasoo ula ka ahay arrintaa iyada golaha wasiiradu waxay ka dhigeen $5,000 arrintan waxaa loo arkaa xoogaa inay culays heeday idir waxaadeeda weli waa laga doodi karaa fursad waxaa jirta baarlamaanka sharciga looga doodo marka waxaan dhihi karaa marka labadaas qodob laga reebo inta kale waxaa la dhihi karaa sharciga gacantooda ku qortan ay ahayd iyadana waa ogolna inaan ka wada hadalno jir annagoo qodobkaas weli sii raacayna guddigii dhinaca saxaafadda kasoo xusheen oo kaleeto hadday ahaan lahay saxaafadda madaxa bannaan ama dowladda oo kaleeto iyo qodobadii laga doodayey ama ayagu ay dib u fiirinta ku fiirinayeen ay ku eegayeen ma la isdhihi karaa waxay saameynaysay waddanka oo dhan mise waxay ahayd muqdisho oo keliya maya waddanka dhan ay saameynaysa laakiin waxaan rabaa inaad ogaatiin sharciga saxaafadda consultationa fara badan la soo geliyey hay-ada waxaa jira nagala shaqeeyey waxaa la geeyey meelo badan oo dalka kamida waxaa la geeyey kismaayo waxaa la geeyey baydhabo waxaa la geeyey puntland waxaa la geeyey gobollo fara badan oo dalka kamida iyadoo lasoo diyaariyey nagula soo celiyey innaguna runtii waa jeclayn mar walba inaan consultationka aan wayd ka dhigno oo aan ballaarino laakiin duruufo fara badanaa jira xagga dhaqaalaha annaga sharci aan samaynaynay ma ahayn sharci aan wax ku qaadano tan kale ururada ka jira dalka meel walba waxaa u jooga dad matala waxaa laga yaabaa urur ka jira puntland ama ka jira jubbaland in representative ay u joogaan waxaa laga yaabaa xamar marka annaga waxaan dhihi karnaa runtii consultation waa ilhaan gelinay dibadaha xataa talooyin fara badan waa la weydiiyey haddii aad fiirisay shuruuca dalka loo dejiyo maalin kasto hadday batroolta iyo hadday helti tahay hadday education tahay shuruucda waa isku mid kan dhibka laga soo maray iyo consultationka la geliyey iyo madax banaanida la siiyey iyo xataa documentigaas oo la dhihi kara gacantooda ku qorteen iyo habka looga cabanaa runtii isuma dhoweyn marka waxaan aaminsannahay media ama warbaahinta dalka waxaan siina runtii ahmiyad ballaaran inay samaystaan sharciyaga ay leeyihiin awood intee le-eg ayay saxaafadda madaxa bannaan xeerka saxaafaddu ay siinaysaa ba u ogolaan kartaa kolley haddii aad fiirisay shuruucda dunida ka jira runtii haddii aad barbar dhigtid sharcigeena dad fara badan oo expertise oo waddamo kale ka yimida ama waddamo afrikaan runtii markay arkeen waxay aaminsan yihiin sharcigan in leh xad inuu yahay sharci oo runtii saxaafadda ay ku shaqeyn karto soomaaliya annagoo duruufaha jira fiirinayna iyagaan madax banaani badan siina haddii maanta sharciga la fiiriyana laba qodob waa muran ka taagan yahay qodobka ah golaha saxaafadda qaranka oo heshiisku ahaa in shan la siiyo saxaafadda madax banaan shanna la siiyo wasaaradda saddexna la siiyo bulshada rayidka ama civil society-ga oo golaha wasiirada ay u codeeyeen in lix la siiyo wasaaradda afarna saxaafadda madax banaan saddexna la siiyo civil society-ga kaa waa qodob qodobka labaadna wuxuu yahay waxyaabaha oo criminaliska maxkamadaha ku shaqada leh ayaa la dilgaraynaa laakiin xagga disiblinka waxaa jira qodob lagu heshiiyo ahaa $500 ilaa $1,000 in la ganaaxo qofkii maaragtay oo wariyaha oo gaf geysta gafkaasoo ula ka ahay arrintaa iyada ah golaha wasiiradu waxay ka dhigeen $5,000 arrintan waxaa loo arkaa xoogaa inay culays heeday idir waxaadeeda weli waa laga doodi karaa fursad waxaa jirta baarlamaanka sharciga looga doodo marka waxaan dhihi karaa marka labadaas qodob laga reebo inta kale waxaa la dhihi karaa sharciga gacantooda ku qorteen ay ahayd iyadana waa ogolna inaan ka wada hadalno waxaa jira dhalinyaro badan oo in muddo kusoo shaqaynaysay miidiyaha oo runtii marxalada adag soo maray aan helinin fursad waxbarasho aan helinin xaquuqdoodii ay waddanka ku lahaayeen taasna waxay la saan qaadaysay marxaladii dalka uu ku sugnaa dhalinyaradaas ayaga oo weli sii howlgalo ka shaqeeya idaacadihii maxalliga ahaa maxaa loo diyaariyay oo qorshaha oo dowladda ay ugu talagashay haddii aan kala qaado arrintaas dhowr qodob markaan sharciga sameynayna waxaa ku qoran sharciga qof ka soo baxa dugsiga sare ama xirfad u dhiganta leh inuu wariye noqon karo taana waxaan fiirinaynaa xataa inaan la dhihin qof aan dugsi sare kasoo bixin ma noqon karo wariye maadaama dad fara badan ay waayo aragnimo ay leeyihiin iyagoo dugsi sare kasoo bixin sida aan wasiirka u noqdane runtii waxaan ku dadaala wasaaradda keliya maahana xataa saxaafadda gaarka loo leeyahy ama saxaafadda madaxa bannaan inay tababaro fara badan hesho inkastoo dalka ay duruufo ka jiraan marka annaga waxaan diyaarnaa inaan fursad siino wacyigelin fara badan loo sameeyo la fahamsiiyo waxaa kara qofku dembi ku geli karay wax usun geli karin tababarada baryahan socdo oo annaga ama wasaarad ahaan aan keenay ama ururada kale ay keenaan waana dhiirigelinaa markastaan tagnaa waa u furnaa waa u xirnaa haddana waxaan diyaar unaha wax kasta oo dhibaata ee culays haysta inaan kala shaqeyno aqoontai u baahan yihiin runtii iyo tababaradan inaan kala shaqeyno inay helaan laakiin iyagana mas-uuliyadaas saarana laga rabo inay gutaan oo dalka iyo dadka saaro waa hagaag waxaa jira dad badan oo dibadda dalka uga soo baxay runtiina ka faa'iidaystay qurbihii ay soo galeen hadday ahaan lahayd inay media ku abuuraan waddamadii ay u baxeen hadday ahaan lahayd inay awnoro noqdaan oo tv yaal iyo wax iyagu ay leeyihiin
ما جرى قرش الله سميه هديدة كقربها كصلابنا أيه أي دنيا إني ميديا أيه إليه إن أي كهر جلي عن ذلك محق قرش الدولة دودي على صدد كاس ضد كصحفيين تهدي بهذا القرآن أقانت كرس ذي حيل ميديا إنجنير هذا إذا خاطرت يضد كلاس صامالية أقانت ساكرس ذي لكن ما دام حرف الدولة كده أنت أحمد رنت سامين توصيرة كرتانة وأنا سود وينا وحيلا رنت عن كفر حسن الحاكم إذا حالة تمر كان جوا من زاته وأنا أقول لك أن الصحفيين في Somalia يقولون أن الصحفيين في Somalia marka culayska jira wuxuu yahay qof saxafi ah hadii aad ka casuumto dalka dibadda ka yimaado ama ay ka timaado dalka gudihiisa qofkaas yimaado ee mas'uuliyadda ku saaran xagga amnigaada kamida culayskaasna waa iska jiraa laakiin waana dhiirigelinaynaa diyaar u nahay inta noo yimaadeen waxay soo kororsadeen aqoonana Soomaalinteeda kale u gudbiyaan kuwa raba inay professional meesha ka sameeyaan ama telefishinka keenan ama raadiyo ama magazine keenan waana soo dhaweynaynaa waan u fudaynaynaa hadii la yiraahdo مدن وزيرين تسمر كانوا جسوا جدبا لنا عن حركة صحافة دورن تدد بدن السؤال إسكوي دينيين إن واحد شرق قرش دولة الصومالية أشكتها إنه كدون يسوا in 2016 كام الله بدو كن يلحق طبعاً كا ودن كل جهر قليل وين ما وفودة قرشها سمقولتها هاي إن أي سورة جلش هذه أي سورة جلش صحافة جارهان كوا أدين كهذا أتصير توسك أول شقيسان قبل أي ودير جروبك برامج كده نيو ديلك أورنتي برامج وين الصومال كجرا مرة فربضنا قلها وزير وكشة يوم يلا فربضنا بعد ما ده ميد ميد وكل هذا على قصينين أرنت واحد هذا نيو ديلك هنا ميد قال على قصية ميديها صابت واحد تهاي دبلوس كدلك يبرامج كستوخ المرة دلك وكيني كلام ميديا على رواني قيب كقاعدة أرنت وزيرت أورنت وبهني أدي على لغة دوضو وبرامج اللي هو تقرأ لاسمه tan kala barnaamijka fishin 2016 ama 2016 in doorasho la gaaro dawladdu sidee u balan qaado barnaamijkaas u taagan yahay waxaan rajaynayaa insha Allah taala in guul laga gaari karo oo wadankan doorasho la gaarsi karo miidina qayb ballaaran ay ka qaadan karto waxyaabaha la rumaynayo ka shaqeeyo xukuumadda markii wacyigelinta laga sameeyo constitution-ka xisbiyada marka la dhisi doono barnaamijyada la xiriira doorashooyinka kala marka laga hadli doono tirakoobyada wax la marka laga hadli doono doodaha la xiriira federalism marka laga hadlaa waxaa soo dhan miidiyo qayb ugu weyn ka qaadoonta maraha kaliya miidiyaha dawladda miidiyaha gaar ka loo leeyahay amor baahinta madax banaan ayaan loo baahan wax badan ka qaato laakiin dhanka kale ee ruuxdooda fanni fara badan iyo dhaqaale loo helaa lagu qasban yahay si ay shaqadooda u gutaan ilaa hadda dalka Soomaaliya waxa laga soo sheegayaa abaar aad u xoogan dawladda Soomaaliya ilaa hadda tilaba caanka ayay ka qaaday abaaraha oo qarkood hadda lagu soo waramay in faraha ka baxayaan gobolada abaaraha horta markasta Soomaaliya ku soo laabtaan xaalado jira oo gaarana ma ahna Afrika wadamo badan ay ka dhacaan laakiin anaga maadaama dhaqaale darro iska jirto dawladuna ay tabayar tahay mararka qaar waa adag tahay si lagu xaliyo marka culaysa noocaas yimaadaan markii abaaruhu bilaabeen dawladdu waxay magacaabday guddi uu gudoomiye ka yahay wasiirka beeraha lacag $500,000 ay ballan qaaday dawladdu inay qasnad gelin doonto taasoo la rabay shacabka Soomaalida dibadda ku sugan iyo wadamada arrimaha Soomaalida danaa inay runtii ay dhiirigelinta aan bilaawnay ay nagu taageeraan sidii la rabay waxba looma helin laakiin dadaalkan waa wadnaa meelo fara badan waa la tagay waana jirtaa cunto iyo la gaarsiiyo laakiin waxaa nagala baahan dadaalkaas mid dheeraadka ah shacabka Soomaalida meel bay joogaan waxaan rajaynayaa barnaamijkaas inay nagala qayb qaataan si dadkooda iyo dalkooda ay u badbaadiyaan misleedahay hadda marka uu soo laabana dhinaca hawlaha dawladda ee magaalada Muqdisho ugu tirada badnaa runtii waan ognahay meelo badan ay dawladdu ka soo dhaqaaqday maantayto ee talaabooyin fiican hore u qaaday bal marka aad adiga fiiriso aragtidaada ku aadan xagee dawladda higsanaysa aniga dawladda waxaan dhigi karaa 2016 barnaamijka 2016 lagu talagalay new fishing ama doorashooyinka dalka la gaarsiiyo wala gaari karaan qabaa ee kulli 2015 markii la gaaray soo cadaad inta la gaari karin kale haddii aad fiiristo bilowna sidii bilow la soo dhaafay deegaana aad iyo aad fara badan la xoreeyay waxaad moodaa barnaamijyada duwishinta aad looga shaqeeyay maamul sameynta waa laga shaqeeyay xiriirka caalamiga si fiican u wanaagsan yahay isku soo dhawaashada dadka aad iyo aad u wanaagsan yahay degmooyinka lagu soo xiro dawladda oo shacabka la dhexgalay aad iyo aad u wanaagsan yihiin sidii bilow la soo dhaafay waxaan isleeyahay wax lagu dhiri kara la sameeyo haddii shaqadaas ay sii socoto waa aaminsanahay dad fara badan oo Soomaali ah aaminsan yihiin in 2016 barnaamijka la ballan qaaday laga dhabay karo
markaan adiga ahaan kugu soo hadda daadego dhankaaga magaalada muqdisho xoogaa baad ka shaqeynaysay hadda intii wasiirka aad ahayd hore horena waad xadugad mid ahayd dadkii dadaalada badan u galay si dalkan mar un uu u noqon lahaa mid cagiis isku daayo waxyaabay kugu dhibka badnaa intaad shaqeynaysay hal iyo labo aniga waxyaabay dhib badanaa jiraan dadkan u dhib badneen iyo waxyaabay dadka u dhib badan haddii dad siyaasiyiinta saaxiibada ee aan warsado aaday waxay uga sheegtaan miidiya runtii waxay ku leeyihin mid waliba xaggaas wax laga soo qoro xaggaa laga sheegla anigu runti ma dhibsado dadka miidiyaha dhibsado kuma jiro waxaa keenaa miidiyaha in marar kale wax laysaga sheegan waxaa keenaa shaqada lagu jiro waxba kama dhigto runtii anoo waxaloo kale waxyaaba aan runta mudnayn laga sheegaa mararka qaar xataa aan iska socdaa laakiin waxyaaba nagu dhibka badan waxaa ka mid a dad fara badan oo soomaaliya oo dhibaataysan oo culays haystaan oo aaminsan inaad culays wax ka qaban kartid aan mararka qaar aadan qaban karin ayaa waa ku eedaynaa qaar kale oon ku eedayn karin oo liitaa jira runtii oo markay ku arkaan oo meelaha ka arkaan isle qofkan waxa waa qaban kariyaa waxaa kaloo jira dadka soomaalida oo dibadaha ku noolna habkay nooga sugayaan inaan u shaqeyno mararka qaar ma gaarsiin karno culaysa jira dartood eedo fara badan waa iska jiraan laakiin waxa aan dhibsanayno waxaa ka badan inta ammaana ama dhiirigelino helno marka waa laysku balance garay karaa culays weyno hadda aniga shaqsiyan aan qabana ma jiriyo niyadeeda aad u wanaagsan tahay waxaana aaminsanaha dalkan shaqada noola igmada inaan qabanno inaan gaari karno hadii la yaraa haddii shacabkeena soomaaliya aan kalsooni aan ka helno waa agaag gabagabadii barnaamijka ayaan ama wareysiganaga ayaan maraynaa mudane wasiir waxaad tagtay dc soomaaliya ayaa joogta minnesota timid soomaaliya ayaad kula kulantay ohayana waa mid aanu hadda kugu wareysanayno bal guud ahaan aragtidaada soomaalida maraykanka iyo waxa aad kala kulantay runta waxaan dhihi karaa dc waa dad soomaaliyeed waa ku arka laakin waa laga badan yahay minnesota aad iyo aad u badan yihiin bulsho aad iyo aad isugu xiran oo shaqaysay oo horumar gaartay oo aan dhihi karo wax lagu faani karo dad iyagoo qaxootiga dalka yimideen ay halkaas gaaraan ganacsi sameeyaan qaarkood siyaasad u tartamaan waxaan aaminsanahay dadaalkaas haddii ay sii wadaan in dadka soomaaliyeed community laga aqoonsanya dalkaas ay noqon doonto magaalada caawan imidna aad iyo aad a lagii soo dhaweeyey aad ay dhiirigelisa runtii markaan dadka soomaaliya la kulmay oo ahay dadka guddiyadii laga soo xulo dadka wax badan fikir inuu isdhaafsanay keliya aniga barnaamijkii ugu muhiimsan oo aan rabay inaan u diro waxay tahay in culayska jira hadda uu ugu badan yahay xagga caruurta in laga ilaasado dhallinyarada inaan fikir qaldan la gelin inaan shabaab loo dirin in laga ilaaliyo barnaamijyada middle east ka socda hadda culays ka jira qodaan ice lahayo iyo shabaabka oo soomaaliya joogaan haddii arrintaas lagu dadaalo waxaan aaminsanahay oo dhalinyarada laga badbaadiyo in dadka soomaaliyeed ku nool qurbaha dalka maraykanka inay guul gaari karaan haddii la yaraado aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay intaas waxaanu ku soo afmeeraynaa wareysiga gaarka ahaa ee tv-ga qaranka xaruntiisa magaalada columbus ohio aanu kula yeelanaynay wasiirka warfaafinta ee dowladda soomaaliya mustafa dhuxulo iyo wafdi uu hogaaminayo oo magaalada columbus soo gaaray maanta